وفتي بلارن وهو قامين يا وزير وزارة أمورها جذها سومالا المدن محمد كاهن أحمد وأيو هليان وزير هذا وزارة ذها عيارها أي حنانة حولها صلادين عقال علمو يا وحجرت كلا أي كرمير كسو مريد دجان هوس ما تدق ما دعيل فوين دجان هذا سؤال كمد أهاين قال يا قع دمر ما مع جذورا بها شورد درر وين يدجان كلا وحنا مسؤولين تسيقوا بها سكسو تشيدين هذا الله دردارن سلك كهيا أتكنت نبتقلي هذا الحري وحنا شعب كل دوان أقوم باقين كوضع shaqeynta horumarka iyo geedi socodka nabada iyagu amuraas ka hadlayna waxa yiraahdeen waayelka gacantisa waxa daba socota gacanta dawladduna wax badan ba dhaleysana maanta tirtirsi badan bay qabtaayo nina ka baydimayso waxaanu idinku baraarujineyna oo aanu idin sheegayna dhul badan baanu marayna waxaanu maanta dawlad ahaan hore waayelku waa idin soo maray waxaanu dawlad ahaan u marayna inaanu markhaati ka ahaano inuu gudoonka ka dhacay ceelfeyn inuu idin soo gaaray halkii ugu dambeeyay Soomaaliland cidna la idin kala harin madaxweynuhu daqiiqad buu soo hadlayaa inta waxa la doonayaa nabadiina horta 7 jeer bay isku dhugdeen culimada oo diinka ugu waaweynaa wadanka Soomaaliland oo atifiyada ka daawan jirteen baa go'aamada soo saaray go'aamada waxa lagu fadhiisay shariicada Islaamka cidii imika ka leexataa inta habaarkoodii habaaradii kala Soomaaliland ma ku dhici doona ilaahay idinka badbaadiyo naxdintiinu mar aan markaa waxba dhacay qof aan nixin oo reer Soomaaliland ima jiro bariga galbeed waa kuwa awood inuu soo gurmaday naxdintaana dadka ka ilaaliya idinkuna iska ilaaliya ilaahay waxaanu ka baryayna inuu saaxiib ku dhaafadeeyo nabadgelyada in la qaato oo dadkayaga aan u sheegno oo la daadajiyo ayaan u soconaynay sidaas loo sheegana goobaha waa soo wada mari doonaa reerku dugaha hadda la yidhi maanta berina goobaha wixii harsan baa lagu bixi doonaa nabadgelyadaasaan isla qaadanay waa nabadgelyada ma qaadanaa nabadgelyadaasaan wadnaa diyaarna oo loo yahay meel kastaan soo marnayna sidaasaa diyaar loogu ahaa idinku reer gudwaraaba weliba caleema nagu soo dhaweysanaad iyo hadbaan idinku mahadnaqayaa caleema waxay turjumayaan nabadgelyadeen diyaar loo yahay waxaan leeyahay aan ku garbagalo cid kasta oo nabadgelyadeena waa laynaga quusan waayey quus waynu ahayna waa laynaga quusan waayey weli laynagama quusan mar haddii laynoo imanayo waxay ahayd in hore laynooga quustaa laakiin laynagama quusane maanta aan isdaba qabatayna baan leeyahay aan isdaba qabatayno darawayna waxay igu dambaysay aniga iyadoo ninkii ugu horreeyay baan ahay halka kan maamulkeeda abaabule ugu horreeyay baan ahay maamulkii ugu horreeyay laga dhisay baan ahay gudoomiyaheedii waxay aan kaga tagay dad isku duuban oo isku mid ah oo walaal ah oo aan isugu talinaaba aan kaga tagay waxa weeyaan toobada ayaa waxyaabaha ay leedahay waxa ka mid ah murug bay leedahay waan ma qof qof walaalkiisa muslimad dilay oo jaarkiisa oo qaraabadiisa oo eelkiisa ayaa farxad u furanta farxadeedu inooma fura waxa leenahay aan too waxaa la doonayaa inaad gacmaha isqabsataan waxaa la doonayaa inaad dadka isu keentaan waxaa la doonayaa hooyadu waa madarasad inaad madarasad wanaagsan noqotaan oo ummadda nabadgelyadeeda isu keentaan waxaan doonaynaa inaynu ka cabsano ka baqano oo ka cararno cadaabka Ilaahay ma cid baa doonaysa inay cadaab Ilaahay gasho waxaan leenahay war nabadgelyaa la qaatay waayeelkii haddaanu nahay nabad baanu dadka ugu talinay nabadgelyaanu u fadhiisannay waanu ku heshiinay waanagaa wada soconaa waanu idin ku nimi ilin ilin baanu u gaadhsiinay dadka miyigaanu ugu tagnay waxaan leenahay war kala shakiga ha la joojiyo laadan waxa ugu badan ee hurinaya waxa weeye waa qurbajoogiina qurbajooga gobolada kale muxuu qabtaa qurbajooga gobolada kale muxuu qabtaa jaamacadeena tacamuud baa ugu horeysayo qurbajooga reer boorama sameeyey dahargeysa reer boorama sameeyey tabruco qurbajoogeedaa sameeyey qurbajoogiinnu muxuu sameeyey maad imika tilmaami karaysaan waxay sameeyeen waxaynu u baahan nahay dadku inuu fakaraa buu u baahan yahay wuxuu u baahan yahay dadku inuu hore u maraa buu u baahan yahay wuxuu u baahan yahay dadku inuu nolol mar walba nolosha uu joogo nolol ka wanaagsan uu helo
مانتا ومالنا وينو نولي وينو فكرة بريتا ميتا كوانا سنين نكون نولي أحمد مرسل عسكري ستار تيفي عرف وين.